kulanti wanaagsan qeyrta hawada nagala xariiray halkani waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka qodobada aan caawa idin kugu haya barnaamijka dabagalkana waxaa kamida magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay halkaas ka dhacaan dagaalo u dhaxeeya ururka Al-Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug waxana dad badan ay ka digayaan in dagaaladaasi laga baaqsado hadaba maxaa xala sidayse dagaaladaasi loogu baaqsan karaa maxayse salka ku hayaan waa sidii aragtida culimada Soomaaliyeed ay ku aadan ururka hubaysan ee Al-Sunna wal-Jamaaca ee marka dagaalada doonaya inay la galaan maamulka Galmudug sida markaasi afkaarta ama aragtidoodaba ka muuqato mar hoggaamiyashoodu ay hadleen falanqayn iyo faahfaahino ayaan qodobkaasi idinkaga soo tabin doonaa maanta meelo badan oo caalamka iyo Soomaaliya ka mid ahba waxaa laga xusay dhalashada nabigeena Maxamed Naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee waxana meelo kala duwan oo Soomaaliya oo Muqdisho ku jirtaba lagu qabtay xuska nabiga qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa u diyaar garooba mar kale barnaamijka dabagalka wararka marka la ismaqala arag wanaagsan qeyrta hawada nagala xariiray waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka oo si toos ah idinkaga imaanaya studio telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho barta Facebookna waad nagala socotaan maalmahan baaxisad ayaa ka taagneyd magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxana la isku hayaa gacan ku haynta magaaladaasi iyadoona isku hayaan maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna oo dhawaan dib u soo abaabulay xasuura gala mar walba in dagaalada halkaasi ay ka qarxaan sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka iyo wariyasha halkaasi ku sugan ciidamada labada dhinac ee soo fadhiya ayaa masaafo ahaan isku dhow sida dadku ay xaqiijinayaan waxana laga cabsii qabaa in halkaasi dirir ay ku dhaxmarto dadaal badan ayaa lagu bixinayaa si lagu baaqsado dagaaladaasi oo meelo kala duwan ka imaanaya hadaba dagaaladaasi laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Gurceel ee una dhaxeeya Galmudug iyo Al-Sunna wal-Jamaaca saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan hawlaha doorashooyinka ee halkaasii maxaase kalifaya in dagaaladaasi ay dhacaan ma tahay in laga baaqsado dagaalada waxana arimaha wax badan aan ka weydiin doonaa isla markaana nala falanqeynaya Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya si dhowna ula socda arrimahaasi isla markaana ka mid ah aqoonyahanka deegaanka ka soo jeeda Cabdiraxmaan marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal dagaalada ayaa laga cabsi qabaa in ay dhaxmaraan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna maxay salka ku hayaan saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta dagaaladaasi mise ma laga baaqsan karaa Abdirsaaq horta marka hore waa mahadsanta walaalkay adiga Universal TV runtii dagaaladaas waa laga baaqsan karaa waxaana looga baaqsan karaa in si wadahadal ah loo dadbo ciidamada is-horjoogana la kala qaado deegaankan maamul uu leeyahay maamulka Galmudug ee arada ka talinayay iyo waxa hadda isku hor fadhiya waa Ahlu Sunna wal-Jamaaca niman wadaa oo sheeganaya horena uu ahaa maamulkii hore ayuu maamulkan ka horreeyay halkaas joogi jiray wada hadal iyo heshiisina marka hore ku bixin haddana waxay u badnaan doontaa in loo wajaho dhinacaas saas ayayna ku wanaagsanaan lahayn waayahay laakiin hadda waxaa muuqata saasaan colaad dagaaladana waa suurtagal mar walba inay dhacaan ciidamada labada dhinacna waa is hor fadhiyaan dadkii deegaankana waa ay ka qaxeen magaalada oo bannaanka ayay u farxadeen xilli ay jirto kulaylka qoraxda iyo weliba deegaanada qaar oo abaaro iyo biila-aan laga sheegayo maxaa keenay ayaad isleedahay oo salka ku hayaan in ururka Ahlu Sunna ay dib u soo abaabulaan Galmudugna ay markaasi sheegtay in ay guluf ku qaadayso runti horta waa nasiib darro soo korortay waaye in Ahlu Sunna wal-Jamaaca deegaankii ay heshiis kaga baxeen ay baarlamaanka Galmudug ugu biireen ciidamadoodii lagu daray ciidamada dowladda halkaas fadhiyey iyo weliba maamulkii Galmudug halkaas ka dhisnaa ay qayb ka noqdeen in haddana ayagu abaabulan odayaashii markaasi halkaasi hoggaamiyaasha ka ahaa markii hore inay dib ugu soo noqdaan Galmudug
وانا صدر هذا وين واي هدي دمع نوع عسي وشيرنا واحد الربي وحي أي سلوكسين يهين إن ميسك وده هذا الك أي مركو هرا سافريستان وأن أرنت الله ضد بندنا أيضا يدقال يدباتوي وده هذا شيء جي واحد تريد تفر بدن على ديجان كغحي تتكاس فر بدن ديجان كغحي أبغى حي ديجان هذا كده درس كله ما أنت بينا ما هيستان دوا ما هيستان هوي ما هيستان dibaatada asna waxa mas'uuliyadda la qaadanaya cidii markaas halkaas ku duushay oo ay ka mid yihiin maxalla iyo wadaadada ahlus sunna wal jamaa waxaan la rabaa in deegaankaasi waraan helnimo leh oo Soomaalinimo leh uga baxaan ciidamadaasna waxa waa ay iga wataan ay kala wareegaan ciidamada galmudug ee Kuurajiya way hay en ahlus sunna taa waa ay diiday en waxayna sheeganayaan inay magaalada joogayaan oo ay si nabdoon ku joogayaan laakiin hub ayay wataan galmudugna kama shar yara oo dhinaca ciidamada ayaa la daabulay oo la geeyay magaalooyinkaas isla markaana kaabiga ay ciidamada isku hayaan maxaa kalifi kara in dagaal uu halkaas ka dhaco sidaysa taay sida lagu baaqsan karo saameyn noocee ah ayse ku yeelan kartaa howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka socda gaar ahaan kuwa galmudug laga qaban doono horta dagaal siisaba wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho hadda saameyn ballaaran already waaba ku yeesheen oo mar horey dadkii deegaankaas degnaaba hadday hadda ka dhaxeen oo maxaasa dhibaato binaadnimo oo xun ay soo socoto oo dagaalna hadda la isku hor fadhiyo waxaa dareemi kartaa saameynta ay horta ku leeyihiin waa dareemi kartaa laakiin doorasho iyadu waxaa doorasho la qabtaa markii meeshu nabad ka jirto oo ammaan uu jiro nabadgelyo ay jirto galmudugna hadda waa dareemaysaa waa maamul asagii la soo kabayo fahmaysaa soo dhismaya ahle sunna wal jamaacana waxay qayb ka tahay galmudug heshiis noocaas ayayna awal ku bixeen ahle sunna wal jamaaca iyo wadaadadii halkaas joogay baarlamaanka galmudug ay qayb ka yihiin dowladda ay qayb ka yihiin wasiirada ay qayb ka yihiin ayagaa la rabaa inay dib isugu noqdaan heshiiskii shalay qaateen in deegaankaasi uga baxaan maamulka gurceelna waxaa iskale galmudug in lagu xushmeeyo arintaas oo ahle sunna wal jamaaca ay ka xishooto ayay ku haboontay saasaan islayahay waxaan si rajaynayaa miiska hadalka inay wax walba kusoo dhamaan doonaan yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii halkaasi colaad ka dhacdo waxyeelo kala duwan ay ka dhalato arintaa hadda hadkaa ka taagan mas-uuliyadda waxaan qaadaya ahle sunna wal jamaaca waa war iska cad waaye ahle sunna wal jamaaca deegaan nabad ay tageen hubay la tageen ciidamay la tageen maxaa la yiraahdaa maantana waad u jeeddaa meeshaas wixii ka socda shalayna magaaladaas gurceel nabadeh gurceel magaalo hadda qaadi kartaa dhibaato iyo xabadna maaha ahle sunna wal jamaaca madaxdeeda hadday damac siyaasadeed ku jiro waxaa la rabay damaca siyaasadeed ee qaba inay dhuuso mareeb la tagaan oo xisaab oo la tagaan maxaa la yiraahdaa maamulka halkaas ka jira oo hogaaminaya madaxweyne qoorqoor ahle sunna wal jamaaca inay inta is-abaabulaan ciidamo diyaarsadaan inay gurceel weeraraan ay halkaa ka saaraan ciidamadii joogay dadkii maxaa la yidhahdaa deegaankaas maamulayay galmudug waa arrin aad la yaab ula waaye sidoo kale intana haddana waxa waaye waxaan maqlayay ciidamo fara badan oo dhinaca hiiraan iyo matabaana ka imaana inay jiraan tuulooyinka ku hiraareysan oo dhan oo gurceel ku dhownay ciidamo dowladda ka socda ay joogaan halkaasna haddii dagaal ka dhaco dad masaakiin oo marasa ayaa ku barakacaya dhibka hadda taagan mid ka weynaana sii dhacay mas-uuliyaddaasna waxaa qaadanaya ciddii marka hore meesha ku duushay waana ahle sunna wal jamaaca suurtagal ma tahay dhinacyadaasi in ay wadahadal galaan wadahadal waa galayaan kolley aniga hadda labada dhinacba dhinac kama tirsino hadda shaqsi waxaan ahay arrimahan ka faalloonaya laakiin maamulka galmudug dabcan dad aan iska maqalno oo siyaasiin ah oo deegaankaas jooga oo ka mid ah golaha wasiirada waxay ii sheegeen wadahadal inay diyaar u yihiin sidoo kale madaxweynaha xafiiskiis wuxuu ii sheegeen wadahadal diyaar u yahay laakiin dhinaca ahle sunna wal jamaaca ay ka suurtagelay leedahay taasna wax qarsoodi ma ahan ahle sunna wal jamaaca hogaamiyahoodii ayaa shir jiraan qabtay diyaarna uma aha hadda wadahadal inuu qayb ka noqdo maxaa la yihahdaa shaqshaaka laakiin wax wanaagsan ma aha in deegaankaasi shacabkaas lagu kala dagaalamo oo ciidamo laysu keenayo abaaro baanay ka jiraan biilahaan baanay ka jiraan waa dhibaato weyn oo soo korortay noqonaysaa oo deegaankana dib ula sii hareyso ragaadisay noqonaysaa aad buu baasan yahay cabdiraxmaan diiriye nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya kuna sugnaa magaalada istanbul ee waddanka turkiga oo qadka skebeka inoogu warramayay weli arrimaha la xiriira galmudug iyo ahlusunna wal jamaaca ayaan ku guda jirnaaye
haddaba culimada Soomaaliya sidee u arkaan in ay dib isku soo abaabulaan ururka Ahlusunna isla markaana mar kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay markaa ku doodaan ama dirir ay wax ku raadiyaan waxa arrimahaasi aan wax badan ka weydiin doonaa gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo qadka Skype-ka ee dhinaciisa magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira Sheikh Bashir markii hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishiga Universal maxaad ka aaminsan tahay urur diimeedka Ahlus Sunna ee dib isu abaabulay isla markaana gacan ku haynta magaalada Gurceel ay isku hayaan maamul goboleedka Galmudug بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما سنتي رنتي موضوع أصلا موضوع مهمة سومالي هان بمهم مهم هاي قار هان علماء أيوة هاي مهم محايا لي ما عرفت ضد علماء وما عرفت ما جاي الدين تاع كابتر سنة يا يا قريب كا بركة دين تاع إلا حميو walaal tan waajina wa saaran weeye garuntii dadka ee khilaafka wada waa badan yihiin siyaasiyiintu waa badan yihiin laakiin si gaar ah ino taabanaysa markii da siyaasiyiina wadaadahi ay saaxada soo galaan marka waxa ka xunahay in ma aragtaan ururka Ahlus Sunna wal Jamaa'a oo magacaas la baxay ma aragtay mar labaad ay dagaal iyo abaabul ay galaan qofku fikrad waa yeelan karaa qofku aragti waa yeelan karaa oo ma aragti waxa jira nooc ay noqdaanba qofku si uu arki karaa adu qofku inuu hub qaato oo dadka waalihiisa ahaa uu hub qaato oo waliba magac diinada ku qaato dilkiisa ay leedahay Soomaalidu qabaa'il ba isku dagaalaan laba qof oo isku dhaca ba isdagaala adu qofku haduu mar magac diin uu hubka u qaato inuu isweydiiyo su'aalo badan weeye ayna diinta xurmadeeda ay leedahay diintu ixtiraamkeeda ay leedahay garuntii khatar baan u aragnaa khatartaas oo diinta ay dalka wa taabanaysa wayay aragti ahaan al shabaab iyo ahlus sunna ma la is barbar dhigi kara runtii marka waxa la soo bandhigayo waa in la eega ma arag waxa ka dhaxeeya isku keenaya runtii meelo badan ma aragtay way ku kala gadisan yihiin laakiin waxa mideynaya waxa weeye waa koox siyaasi ah aragti siyaasadeed leh is arursatay oo ma aragtay maxaan ku oraa nidaamka jira ku kacsan doonaysa in aragtidooda siyaasadeed ay qori ku xaqiijiyaan waxa ay diidayaan qori ku muujiyaan soo garamaysi marka hadii mar qofkii uu maaratay qori qaad hub qaatay fikir siyaasi ah uu qaatay maamul siyaasadeed uu ka soo horjeedo qofkaasi waxa weeye qof maaragtay shabaabka oo kale ah weeye oo shabaabku aan hadda waxa lagu haystaa maaragtay afkaar ay meel la fadhiyaan ma aha aragti diineed oo ay meel la fadhiyaan ma aha Soomaalidu maaragtay aragti diineed meelaha qaarkood dadku si khilaaf karaan laakiin qofka aragtiisa diimeed inta siyaasi hubiya haddana qori u qaata inuu ku heligeliyo oo cidda ka soo horjeeda dhiiggooda bannaysanaya runtii fikarkaas fikarkii shabaabka weeye marka hadda meesha ka soo ambaqaadayaan iyo marjicoodu wuxuu raba ha ahaado laakiin mar hadday urur siyaasi oo diini ay yihiin oo hub wata waa shabaabka oo kale diini ahaan waa saas qaanuuni ahaana waa saas wayahay Sheikh Bashir magaalada Gurceel waa magaalo xiisad dagaal ay ka muuqato waxaana suurtagal ah mar walba inay ku dagaalamaan ururka Ahlus Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug maxaad ku talin lahaydeen maxuu sa dagaalkaasi salka ku hayaa sidaysa looga baqsan karaa dagaalkaasi de wuxuu salka ku hadan ka bilaabo waxa weeye dalko degan dadkii heshiiyay dowladdii oo dhisantay ayaa nimankan uu magaalada qabsadeen marka ayaga ayaa runtii soo duulay oo ma aragtay isubeyay oo in magaalada qabsadaan bilaabay horta kaas ka bilaabatay marka nimankii oo soo noqday oo midna wax tabanayay
oo maxaan ku rahaa maaragtay waan soo dagaalannay waan soo jihaadnay shacabka ayaan ka xoray in deegaanka marka in ay deegaanka iska leeyihiin oo kale ama ayagu maaragtay gaarka ay soo dagaalameen mirihiisii midha weli aan siinin ama waxay ku mudnaayeen aysan guran oo kale bay tabahayaan sida ka muuqata runtii waana arrin khalad ah qofka hadduu soo jihaado jihaadku wax la sarifto oo siyaasi loo beddelo maaha dadka haddaa xoraysay dadka maaragtay ama xoroonaysay mise adiga xoraysanayay runtii su-aal lalaisweydiiye u baahan weyn marka dadka shabaab aan ka xoreeyey laakiin inaan anigu xukumaan rabaa alfakar saxa diini ahaan iyo caqli ahaan iyo siyaasi ahaan maaha marka runtii wuxuu ku salaysan yahay dad maaragtay doonaya inay dadka xukumaan maaragtay qasabna ku xukumaan u garamaysi horta taas waa mid takale waxaan ku talinayaa runtii culummadaas inay isdaba qabtaan baan usoo jeedinayaa oo baabkaas aysan gelin in lala dagaalamo dowlad dhisan khatarteeday leedahay dadka muslimiin weeye maaragtay ama ha ahaadaan federaalka ama ha ahaadaan dad maxaan ku dhahaa dad goboleedka dadkan dad muslimiina weeye askartan waa muslimiin weeye hubka u soo qaadateen bimacna waxa weeye wadina dagaalamayna hubkoo la qaato waa dagaalkoo la iclaamiyo weeye marka inaad tidhaha magaaladii ma haysanaya maxaa laga soo doonayaa shay saxa maaha magaalada qabsatay maamul bay leedahay dowladdii hoos timaadaa shacab baa ka ahaan kartaa laakiin haddii magaalada aad dowlad ka noqonaysid haddii laba dowladood isku hal magaalo ma joogi karaan isku deegaana ma joogi karaan nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay man xamila calayna silaaxa falaysa minna qofkii hub noo qaata annaga mid maaha marka hubka ay shabaabku u qaateen ay ummadda u qaateen oo ummadda ay leeyihin waana khilaafsan tihiin qofkeena khilaafahay waa gaal keena khilaafa waan dilaynaa kii oo kale weeyaan marka hubkan siyaasadaysan oo magaca diineed wata waa kii shacabka oo kale weeye hubka ha iska dhigaan maxaan ku ra shacabkooda ka mid noqdaan waxay tabanayaan ama ka dhimana hadda waa la gaari doonaa insha allahu tacaala cilmigii la fidin jiray iyo khayrkii la fidin jiray ayaa u furan inay dadka u sheegaan runtii marka annaga kaalinta culummada waa wax sheegid waa naseexayn waa sixitaan weeye ee dhiigdaadin ma aha haddii dhiiggan ay galaanna dhiiggaanu meel dhow ku dhammaan mahayo wuu dheeraanaya wuu soconayaa ayaguna markay dagaalka ay sii galaan sidii shacabkay noqonayaanoo waxbay qarxin doonaan masaajidda bay dadka ka horleyn doonaan maxaa siyaasaddu maalinba baab bay noqonaysaa hadda magaalay joogaan laakiin waxaa laga yaabaa markay maaragta haddii laga adkaado inay isku bedelaan jabhad dhuumanaysa baa laga yaabaa inay isku bedelaan oo markaas qarxin iyo soo dhuumasho iyo dadka maaragtay masjidka hortiisa loo fariisto halkaas ayaguna ku dhammaan doonaan way geli doonaan haddaysan hadda isdaba qabanin oo hadda dadkooda isan maaragt dhinac ka raacin oo isan shacab caadi aan noqonin waayahay soomaaliya waxaa ka socda sheekh bashiir munaasabado lagu weynaynayo dhalashada nebigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee maadaama aad tahay guddoomiyaha hay-adda culimmada soomaaliyeed sideed u aragtaa arrintan runtii nebigeena sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisu maxaan ku raa waa munaasabo weeyaan maxaan ku raa qiimo leh nebigu sal alay wasalam lasoo saaray waa munaasabo kale weeyaan laakiin munaasabooyinka sida loo maxaan ku raa loogu farxahayo waa inay si sunni ahataan loo baahan yahay nebigeena sala allahu calayhi wasalam asagoo munaasabo ma samaysan saxaabaduna uma samaynin soo garamaysid marka haddii aan waxa diin laga dhigahayo oo waxa maaragtay ay cibaado yihiin waa inay nas haystaan baa loo baahan yahay nebigu sal alay wasalam in asaga la raaco oo lagu daydo ayaa loo baahan yahay saxaabadiisii asaga naga jeclaysay samayn jireen in loo raaco loo baahan yahay waxaase la yaab leh maaragtay maantay oo 12 rabiicul maxaan ku lahaa rabiicul awal ah oo mawliidka dalashada loo damaashaadahayo runtii damaashaad bay noqotoba fardo iyo qoryo la ridahayo waa farax oo kale weye macnaa waa aroos oo kale maaragtay yani maxaa munaasabad diini ahoo la wardinhayo oo wax la aqrinayo waaba ay dhaafto runtii marka waxaa weeye sida anagu aan aaminsannahay waa sidii saxaabadu ay ahaayeen nebigu sal alay wasalam hadduu maanta dhashay nebigu sal alay wasalam maantana wuu dhintay saasaa la yaqaanaaba marka in tacsiir la dhigo bay maantay ahaan lahayd garanaysid nebigu sal alay wasalam goortuu dhashay bidabdi aada looma yaqaano lamana hubo
nasta kuma soo ansixin laakiin nabigu soo casay inuu maaragtay uu dhintay maanta waa la hubaa taariikhdan marka dhimashadiisa kusoo aaday dhalashadiisu haddii ay kusoo aaday hadda labadii marka munaasabo see la isku wada hayaa marka se isku wada jireen saxaabadu ahayd inaan midna la muujinin midna bannaanka lasoo dhiginin midna loo xafladaynin ayay ahayd sunnadii nabiga sal alla alay wasalam iyo sunnadii saxaabadiisa iyo sunnadii afarta imaam khulafaa raashidiin iyo afarta madhab saasay ahaan jireen marka nabiga sal alla wasalam runtii wuxuu naga istaahilaana xaflado iyo fardafuulid ma ahane waxa weeye diintiisii la barto lagu camal falo oo la dadaalo loo baahan yahay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u warramayay barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. ugu dambeyntiina maanta meelo badan oo ka mid ah caalamka iyo Soomaaliya waxaa laga xusay dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee 12 bisha mawlid waxaana meelo badan oo magaalooyinka Soomaaliya ah laga sameeyay munaasabado lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay horkacayaan culimmada ayaa waxa ay isugu yimaadeen taalada daljirka daahsoon waxaana galabta halkaasi ay ku soo bandhigeen munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyadoona culimmada horkacisay bulshadana ay socod dhaadheer ku soo mareen wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudaan inta ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo idiin daadahinaya anigoo Cabdicaziis oo kay dhinaca farsamada waxay iga saacidayay Cabdiraxmaan Jaamac Salaad tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.